السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا ودي أشقي ما بدنا جمع وناك سن سدوا كلا كلن تونا سن كونس ودوا البرنامج كان لايف ترانس في أبديت وأنا كسوق عدم دنا شيء كوين كارما حنت السوق يجرب كجران إيو سدوا كلا وحن فيلين دنا دب عن شيء كوين كبد دعوت كود لهذا الهايو فضلا دا ودا دي أتي صاحب نو عصب دنا كان سبسكرايب نوسر صاحب بدأ جوكت دنا وحير مقال كان الله جري أس أصحاب كرد دون وجارو قدا بدر اسمي سوق عدم كان وحقيب كان إنكي مكايا بتشو أكو حوالي وحونا سر اسمي أبو بيرن هذه لو مجا عفن البهجي حالي تدب عن نكان حوك بيرن بكوح ذا فورست من نتن كان فورست شيس كاس وكبر بوري بل سنة هاتن جلسي وإس دابسين ورديان كان بلجم كأه وحونا شقاك يالن كاسي دب عن قدها تركيا أسيقو سر اسمي أبو بيرن كوح ذا فن البهجي إن عكال يام فرتن قون رو عدا كان بلجم كأسيقا نحو سر اسمي أبو بيرن كوح ذا أندرلج وحونا كإما ذا نادي قبن فيك واسحيد رسمي قد عنا دا حسوستين حالي تدب عن وحاكا ذا سوقي ويلسي فرنان دونان انت بشان لوغو جرو حاقايب كاسوقي دا بلجم وكالي تركي كو كلا تبارت قيس كي دبعن ريال لو وين كلي حرمان ما لكن هو ريال يرب انتو دبعن سوق وفرن يهي سادرت امريكا فرتن كون بلجيم كو كلابت اندر لادو ادي بتسونا تركي كو ادا وحو كبيري فرن باج ايو كبيري صحي بدا قيمه بدا جلسي فوتبول كلاوي ايوان كي قادنا سبيار امريكا بوم يعني حاله وقت يدن بالو ديوان غري او دن بنتي وعيران كتسن بلوس نمبر كسغالاد وقاتي تم استوجر وحو دا وحان كلا جنا عيران كان وح بدن نغا عاون دونا جول فر بدن شبكه غارسين دونا سدو كان لحو ما دلي مامول كبلوس او كشقيان سيدي وبا lagu keeni lahaa kooxda laakiin tuja wuxuu shirkad dareed ku qirtay in ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang uusan ciyaari karin kulanka ugu soo horeeya English Premier League maadaama uu sheegay dabcan uusan haysan face mask uu xiran lahay ninkan daanku ka jaban yahay sida rasmiga waa xaqiiqo macani ka shaaca ka qaad way jirta xan laakiin waxyaabo xan iska in aan la wadaag waxa ka fiican waxa sourceiga saxda ee jiro saadirta macani ka jiris xaqiiqee in dabcan uu waba uu daan ka jaban yahay daankan ninkan wuxuu kaga jawaa maalmo koor gurigiisa burcada soo weerareen niman xarfaan isqabteen odayo waa la dagaalamay feerkii dagaalka uu la galay daanka looga jabiyey marka tuujal wuxuu dhahay waxa ka maqnaa maaskii uu gashan lahaa daanka si loo ilaasho jugsaa dirta wuxuu waqti xaadirkan tababar ma sameyn karo kulanka ugu soo horeeya Premier League ee West Hamna daawado ka noqon doona sudan saddex jirkan xitaa waxaa leeyahay todobaadkan bartamiis Champions League kulanka la ciyaaray Dinamo Zagreb shakiya ku jira inuu ciyaari karo sababtoo ah nin aan weekend igaan dabcan kooxda kala soo muuqan isniin hadduu tababar sameeyo isla dabcan taraada hore kama ciyaari karo Champions League waqti uu macquul sanu ciyaari karo Pierre Emerick Aubameyang waa kulanka Fulham la wajahayo 10 bishan September marka Chelsea taageerayaashu waxaan dhilay oo wabo idin jooga laakiin kulanka West Ham ciyaar karo Champions League-na shaki ku jira adag wiil dabcan looma keenin protective mask ugu xiran lahaa oo jugta daanka ga dhici karta ilaashan kara sababtoo ah danin daanka jaban oo aan protective wadan inta bar ma sameyn kara jug kasta uu nugul yahay ama waxa la sida caadiga farbugta faraka dheer la meesh ku xanuun iswaa taqaan marka tababar ku jirtaan banuun ciyaaris aad ugu nugu shee dhaawac inuu ka gaaro marka ninkan tababarka Chelsea kama baxsan karo daawadu ka noqon karaan saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan kana xaqiiqke macna Arteta wuxuu qirtay in Arsenal si kasta albaabka Aston Villa ay garaacay saddex jeer laga diiday wuxuu Douglas Luiz ma aha ka samri karno wuxuu dhawaa ciyaariyantay wanaagsan dalabka ugu dambeeyay xugo gudbi Arsenal suuqo kaasna 40 daqiiqo shay laba timin oo bon laakiin kooxda Villa way diideen Brazilianka Villa kama baxo Arsenal waxay diideen budgetkooda dabcan inay sar u qaadan Arsenal Arteta idu they have their own brand qorshe gaari leeyihiin qorshaha wuxuu ahaay saddex dalab markay gudbiyeen last option ugu dambeeyay shay laba timilyan ma aysan dhaafi karin lacagtaas ka badan inay baxshaan qorshaha maysan ween saadartay marka Arsenal lacagtoodu way ciishteen waxay sugan doonaa Janaayo iyo isku day kale laakiin Arteta wuxuu leeyahay ninkaas aad ugu baana qadka dhaxan ku xojin lahay si kastaba ha ahaatee Arteta maamulka Arsenal kuma abaal dhacay wuxuu dhahay xagaagan wuxuu ahaa xagaa aad u qurux badan dhahay oo saaxiibada qama badan wuxuu dhahay wax badan noo qabsomay inkastoo macani kan uu leeyahay 72 saac ugu dambeeyay Thomas Partey iyo Mohamed inay dhaawacay soo gaaran uu qasab suuq ina galne haddana wuxuu leeyahay hadaan wax soo weyn wixii aan dabcan isku jacbuursan doonaa ka dhawaaji maqsuudna macani kan wii hadaba aragtidii in ka dhiibta marka Arteta iyo Arsenal oo ninka lagu macaan lagu si kasta isugu dayeen laakiin ugu dambeyntii u suuragalay waa kulankooda ugu soo horeeya Gunnerskan xad waxay la ciyaar doonaan kooxda Man United oo ay safar u yihiin dhinaca kale saaxiibada qabanada tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp asigana wuxuu ka hadliyay imaatinka Arthur Melo wuxuu dhawaa ciyaareen aad u tay wanaagsan waxaa la ninka ninku bad iska wareejiyay waa Juventus oo ku fashilmay wuxuu dhahay systemka yubo ciyaaran ee ka anagu ciyaarno way kala duwantu ka dhawaajiyay sidoo kale waxaa la weydiin maxaa ama ugu soo qaadatay ninkaano amaani saxu dhahay waqtiga aad u yaraa Juventus lacagta u baahanayeen ee processku wuxuu u dhibanay marka simple waxaan noo saanado ka dhawaajiyay ama inaan ku soo qaadano laakiin wuxuu leeyahay this guy aad ii anfacaya waxaan rajaynayaa ayuu ka dhawaajiyay kooxdina muddo fara badan si joogo kalaabka dib waxaa la weydiin muhiimadda ku aadane ninkaana soo qaadatay ma ku ciyaari karaa kulanka Everton wuxuu dhahay ma ciyaari karo waxay ii sheegeen ka dhawaajiyay maamulka Liverpool iyo qolyaha qaabilsan diiwaan gelinta ciyaartoyda in ninkan warqadii ogolaanshaha shaqada wali uusan helin oo berita subax u heli doono marka tomorrow hadduu sabtiga subaxdii helayo oo lunch time-ka Everton la ciyaarayo ninkan lama diiwaan gelin karo sababtoo maanta jimca waa in loo diiwaan geliyo Liverpool taasina suurtagal ma marka Arthur kulankaas ma ciyaar doono sidoo kale waxa xaqiijiyay balse wuxuu ciyaar doonaa kulanka Champions League arbacada
oo ay safar u yihiin kooxda Napoli ayaa lagu wadaa inuu ciyaaro. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan tababare Klopp wuxuu ka soo laabashay Diego Jota oo tababar ku soo laabtay, sidoo kale wuxuu xaqiijiyay kulanka Everton inuu kursiga kaad ka soo fariisan doono. Haddii aan sii fiirino xaaladaha Liverpool ka jira, Liverpool miiska dhaawac uu sii buuxsamay hadda waxaa ku biiray kabtankooda Jordan Henderson oo dabcan leh 22 nagu soo foola markii ugu yartay ma ciyaari doono. Waxay ka dhigantay international break markii laga soo laabto qaramada la aado xalay bartamaha September ayuu soo laaban karaa Henderson sidee u badantay maadaama ninkan jug ay soo gaartay. Waa sidee xaaladtaaga Alcantara? Alcantara waxaa leh asigan dabcan tababar wuxuu bilaabaa Isniinta oo wiigan reer galbeedka ka bilaabanayo. Waxaa lagu wadaa kulanka Napoli, macquul waxay kursi kaadka inuu soo fariisto, ama waxaa leh kulanka Wolves inuu kursi kaadka soo fariisto oo 10 September ay la ciyaari doonaan. Xaaladda Naby Keita lama oga ninkan waqtigu soo laaban doono, waxaa laga yaabaa bartamaha September ilaa dhamaadka September inuu soo laabto. Weliba ninkan rajo lagama qabo sida hadda leeyahay. Waxaan soo qaadan karnaa Ibrahima Kanoti, xaaladiisu waa sidee? Klopp wuxuu leeyahay xoogaa hadda wuu soo laabanayaa, waxaan rajeynayaa ayuu ka dhawaajiyay qaramada markii laga soo laabto kadib 18 September. Maybe waxaa laga yaabaa kulanka Chelsea markii la ciyaaran todobaadkaas kadib waa 18 September in ninkan uu soo laabto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa asigana Alex Oxlade-Chamberlain, kan haba sheegin sida haatan u diiwaangashan ninkan. Waxaan ognahay July oo dhaam ciyaara saxiixtay kulanka Crystal Palace la ciyaaray bil seasonkii ilaa iminka uu maqan yahay. Waxaa laga yaabaa dabyaaqada September inuu imaado, ama dabcan waxaa la horaanta October inuu imaado, waqti sax ma lahan Chamberlain. Dhinaca kale wiilka lagu magaca Calvin Ramsey oo garabka midig ka ciyaara Aberdeen kasoo qaateen xagaaga Islaam, ha lagu nasiiyo Trent Alexander Arnold, asigana dhabarku ka dhaawacan yahay. Klopp wuxuu leeyahay waqtigu uu soo laaban doono ma aqaan, laakiin waxaa rajeynayaa ayuu ka dhawaajiyay dhowaan inuu soo laaban doono. Marka haddii u baahan update ku aadan xaaladaha Liverpool, laacida ciyaartooyda ka maqan waa sidaas. Haddana liiska waxaa ku biiray Captain Henderson oo markay wartay 2 maqnaan doona sida dabcan wararka dhacda lagu helay. Saaxiibada qiimaha badan daafaca Ameerikaanka ee ku soo biiray naadiga AC Milan, Sergio Dest ama kaga soo qaatay naadiga Barcelona, ayaa wuxuu sheegay 20 jirkan inuu kala tirtay Franck Yannick Sae markuu Milan soo aaday. Wuxuuna sheegay dabcan kaasa inuu ku dhahay Milan meel kaaga fiican ma laha, koox aad u wanaagsan, taageeraal fiican la, ciyaartooyda kusoo dhaweyn doonaan maamulkii macalinka. Saa darteed wuxuu dhahay Sergio Dest waqtiga aad ugu yaraay go'aankan qaatana. Wuxuu waxaa garab iga siiyay Franck Yannick Sae oo hore Milan ugu ciyaaray laakiin xagaaga markuu qandaraas ka dhacay soo aaday naadiga Barcelona. Saa darteed ciyaarankan Ameerikaanka wuxuu leeyahay nolosheyda hal mar ayay dabcan wax iska bedeleen, sababtu wuxuu dhahay waxaan haystay waqti kooban, ayaa waxaan ku sameeyay ka dhawaajiyay koox cusub inaan ku doorto, dal cusub aan ku doorto, iyo dhaqan cusub. Waxaan rajeynayaa ayuu ka dhawaajiyay kooxda Milan aan doortay wax badan inaan ka faa'iidi doono. Sidoo kale wuxuu leeyahay kooxda markii aan yaraa weligeed ayaan jeclaan jiray oo aan TV-da ka daawan jiray. Ciyaarankan tayadanaasa marka Milan kusoo biirtaan kusoo biir waxaa ka caawiyay Franck Yannick Sae siduu xaqiijiyay. Milan waxay soo qaateen waqti ku habboonaa sababtoo Alessandro Florenzi oo garabka midig kaga ciyaaro ayaa dhowr toddobaad ka maqnaan doona kadib markii dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybkeena naadiga Lecce oo Italian Serie A ku soo laabatay agaasinkeeda, magacaasimayaasha dhexe shaaca ka qaadeen lacagta guud ama mushaaraadka guud ee kooxdan bixiyaan in 8 milyan oo euro ay tahay. Dabcan waxaa leeyahay ciyaartooyda Lecce ku sugan oo idil shayn laatay ka ciyaarto iyo ka badan, iyo waxaa isleeg mushaaraadka Pogba, Lukaku iyo Di Maria ee Serie A talyaani ka qaataan. Waxaa ognahay xitaa kooxda Lecce xagaagan gacanta ay ku soo dhigan ninka lagu magacaa Samuel Umtiti oo ay naadiga Barcelona kasoo qaateen, laakiin ama ay kusoo qaateen inta badan dabcan mushaaraadkiisu waxaa bixin doonta kooxda Barcelona. Mas-uuliyiinta kooxda Lecce waxay shaaca ka qaadeen xagaagan spending ee sameeya maqalashaadka ay galeen aawad, mushaaraadkoodu waxaa ku korortay 3.5 milyan oo yura. Wadarta guud mushaaraad kooxdan ay bixiyaan dhammaan ciyaartooyda ku sugan waa 8 milyan oo yura. Sida haatan oo shaaca ka qaaday agaasimaha ciyaaraha kooxda lagu magacaabo Bentelio Corvino, Lecce waxay xagaagan keenseen saaxiibada qabada sida haatan u diiwaan gashan 22 ciyaartooy qaraabkooda faran badana, laakiin lacag maba aysan ka bixin. Inta badan waxay ka soo qaateen ciyaartooy heerar hoose ah, mushaar badan aan ka rabin, iyo kuwa amaah ay ku soo qaateen. Labada ugu caansan ee soo qaateen waa Samuel Umtiti oo ka yimaada Barcelona, iyo ciyaaranka lagu magacaa Marin Bongarejo oo asagana ka yimaada kooxda VfL Wolfsburg Bundesliga Jarmalka imaada. Labadan ciyaartooyba daafac ayay ka ciyaaraan. Saa darteed marka Lecce agaasinkooda waa shaqeeyeen, xilli ciyaareedkooda Serie B soo qaadeen, horyaalkan hadda imaadana sadhib badan waxaa kaga badan Inter iyo Sassuolo. Sidoo kalena waxay iska dhaceen kooxaha Empoli iyo Napoli oo ay barbardhac la galeen. Lacagta guud ee kooxdan bixisa gross money waa 15 milyan oo yura, laakiin lacagta nadiifka ee dabcan ka baxsha mushaarka wuxuu gaaraa 8 milyan oo yura markii canshuurta laga jaro. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan kooxda dhalinyarada ee heystaan naadiga Lecce ama youth teamka ama kooxda labaad Leccena, mushaaraadka guud ciyaartooyda joogaan la siiyay waa 350 kun oo yura. Marka waa arrin xiiso badan, 22 ciyaartooy waa soo qaateen, sidoo kalena Serie B-dan waa soo qaadeen, lacagna kooxdan kama baxay 8 milyan oo yura kaliya mushaar baxshaan. Waxaan u maleynaa in 1 milyan qaata xitaa kooxdan kuma jira, sida dabcan ee macquulka ah oo maangalkaas sida ay shaaca ka qaadeen agaasimayaasha Lecce oo shajara ay qabteen. Saaxiibada qiimaha badan, markaan soo qaadana waxaan fiirin doonaa barnaamijyada kala duwan dabcan sida caadiga suuqa xirmay. Waxaan eegi doonaa sida darteed kooxaha Yurub lacagaha ay suuqa geliyeen
iyo sidoo kale dabcan lacagaha kasoo gasha ciyaartoyda gadan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin minus iyo balaas dabcan ay galeen. Haddaba waxaan ka bilaabaynaa kooxda Arsenal. Xagaaga marka la fiiriyo daawadaashka madaxa waxay soo qaateen ciyaaraanka lagu magacaabo Marquinhos oo ka yimaada San Paulo 3.2 milyan oo baan ugu fadhiya. Fabi Vieira waxay kasoo qaateen FC Porto ugu fadhiya 31 milyan iyo bar baan ay ugu fadhiya. Lacagta baan ay ka wada yuro ma ahan. Sidoo kale waxay soo qaateen goleyaha lagu magacaabo Matt Turner oo ugu fadhiya 5.7 milyan oo baan. Dhinacaas wuxuu ka imaaday New England Revolution ayuu ka imaaday. Gabriel Jesus wuxuu ugu fadhiya 4.7 milyan oo baan. Alexander Sinjanka asigana wuxuu ugu fadhiyaa 31.5 milyan oo bon. Gunnerska xagaagan Spanish ee sameen suuqa wuxuu gaarayaa 118 milyan oo bon ama wuxuu gaaraa ilaa 119 milyan oo bon ay Arsenal qarash gareen. Haddaba ciyaartoyda kooxdan ka tagen maxay ka heleen? Inta badan wax ka tagen ma jimjam u badan yihiin. Waxaa macquul soo qaadan karnaa Matthew Guendouzi oo kaleeto ama kula jooga kooxda maqsiir iyo toos looga iibiyo waxay ka heleen ku dhawaad 7 milyan oo bon. Lucas Torreira gal striker iibiyo waxay ka heleen 5.4 milyan oo bon. Bernard Leno oo Fulham laga iibiyo waxaa laga helay dabcan 3 milyan oo bon. Waxaan kala soo qaadan karnaa Konstantinos Mavropanos daafaca Griga toos waxaa looga iibiyay Stuttgart waxay ka heleen 3 milyan oo bon. Intaas oo dabcan lacag lagaan. Inta kale waxa Arsenal kuwa iska fasaxeen iyo dabcan kuwa ay amaah ku direen iyo kuwa qandaraasku ka dhamaasay la kaseeto kala high profile ah kaasoo dabcan si xor ugu biiray kooxda Lyon iyo Bellerin oo asagana iska fasaxay oo si free ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Saddexti Arsenal dakhli ka soo gala suuqa wuxuu gaarayaa 1.2 milyan oo bon taasoo ay ka dhigantay marka 97 milyan oo bon oo minus ay ku jiraan. Maalin dhaweyn waan aanay Gunnerska Qatar badan ku jiraan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub qaban doono waa haddii xilli ciyaareedkan top 4 aysan ku dhameysan ama horyaal aysan qaadin. Saa darteed marka Arsenal waxay ku shaqeynayaan madida afkeeda ku shaqeynayaan ama halis badan ku jiraan ka wada maadaama 97 milyan oo minus ay ku jiraan waxaa rajeynaya xilli ciyaareedkan top 4 inay ku dhameystaan. Rajada ka sii fiican in si rajeynaya waxay tahay horyaalkeena ku guuleystay markaasoo dabcan cidna ina agmaan karin Jamal Sugina ku soo laaban doontiin sidoo kale maqaamkiina sare idan ka lumane oo idin soo laaban doono. Aragtideena ka dhiibto marka Gunnerska Spending Wise ka sameeyeen lacagtii qarash gareen iyo dakhliga suuqa soo gala kooxaha kalena waa soo qaadan doona maalinba mid oo sanad kale u fiirin doona hadduu Alla idmo. Waa ku maasantiin daawashadiina guud ahaan barnaamijkan intaas noga egyahay qodobadii aan soo qaadanay kuwii ku soo jeeda aragtideeda ka dhiibo. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.